safiya waa la sixiray, way xanuunsatay, waxa weeye nolosheedii dhan baa lala wareegay. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته خيارتها الشرفت له ملكستو جوكتان كسو دوادا مركله يعلن كله أو رسوب أو هدنا عن أو حال دي دونو فنانة دا أما جلاغة وين سوماليات سفيا توسمو أو مالمهم بو أرنتي دا لود ودي سفيا توسمو هوين دويت waraysi ay siisay Honkebo iyo waraysi ka horeeyay oo ay siisay Shiina Culay ayaa waxyaabo badani ay ka soo baxeen. Sida qof kastaba uu wada ogyahay, isbuuc ka hor waxa ay ahayd markii sawirro ay leedahay Safiya Tusmo, kuwaasi oo ay ka muuqatay qeyb anshax xumo ah in lagu faafiyey baraha bulshada. Weliba loo sheegay in arrintaas iyada ah ay tahay horudhac intii ka darnayd ay dambeeyaan. Haddaba gabar ka mid ah dadka qaarna ay dhaheen waa Safiyo walaasheed, laakiin iyadu sheegtay in ay tahay saaxiib ama qofka ugu dhow Safiyo, wax badanna ka garanayso arrimaheedana in badani la socotay, ayaa waxa ay soo bandhigtay habeenka xalay ahaa mar ay soo gashay live Facebook arrimo badan oo dadku ay aad ula tacajabeen. Arrimaha gabadha ay sheegtay ayaa waxaa ka mid ahaa waraysigii hore ee Safiyo ayaa waxa ay ku sheegtay in laba sano in rakaata lagu haystay welina lagu haysto, laakiin gabadhani waxa iyada ay bidaamiso sheegtay in arrinka Safiyo uu ka badan yahay 2 sano uuna dhan yahay ilaa iyo 3 sano. Arrinkani ayaa waxa uu ku saabsan yahay xiriir dhexmaray Safiyo iyo inan reer Hargeysa isagana, xiriirkaasi oo gaaray ilaa iyo heer guur. Markii dambena xataa Safiyo safarkii ay ku timid Hargeysa uu ahaa arrintaas iyada ah, balse arrinta meesha ku jirto gabadha ay sheegtay ayaa waxaa ahaa in ay tiri Safiyo waa sixiran tahay, waan la sixiray, weliba sixirkaasi iyada oo Mareykanka jirto ayaa la sixiray oo taleefankeeda iyo waxeedo dhanbo lala wareegay. Wax ay sheegi karto ama ka soo bixi karana sidiisaba ma ay jirto. Kulley qof kastaba markii uu arko hadallada Safiyo waa u dareemi karaa isaga laftiisa in wax badan khaldan yihiin, wax badan sii yihiin. Way dhici kartaa sixirkan ay sheegayso in wax badan in uu ka jiro. Waxay inoo sheegtay gabadha in markii waraysiga u ballansanaa Shiina Culay in ninkii isaga ahaa uu soo wacay uuna ku yiri wallaahi haddii aad sheegto arrintaas iyada ah ee inaga dhexaysa aniga adi ama aad ceebayso in wax alle iyo wax aan hayo aan soo daadinayo bannaankana aan keenayo. Taasi oo ku kalliftay marka in iyadu ay wax badan daaha ay saartay ayna sheegin. Xitaa wax ka mid ah waraysigii ay siisay Honkebo in ay tiri wax badan maan xiirinayaa, doonaynina in aan halkan aan ka sheego. Taasi oo shaki weyn ku abuurtay dadka Soomaaliyeed ee sida weyn u degdegeynayay ama la socday xaaladeeda. Haddaba hadal badan haan ma buuxsho ayay Soomaalidu dhahday, bal gabadhan in yar aynu ka qaadanno muuqaalkeeda iyada oo arrimahan iyada ah ka hadlayso. Safiya waa la sixiray, way xanuunsatay, waxa weeye nolosheedii dhan baa lala wareegay. Telefoonkeeda waxaa lagu xidhay wax la yidhaahdo TeamView buu ku xidhay. Safiya iyadoo Mareykanka joogta ayaa la maamulay. Iyadoo Mareykanka joogta baa waxaa la ogaa nin wiilka Hargeysa jooga inuu soo wax qofka wacay inuu arko, qofka soo message gareeyay inuu arko buu awood u yeeshay. Safiya waxaa lagu sameeyay in wax kastoo ay haysato la ogaado oo telefoonkaaga halkaa laga daawado. Not only TV iyo waxa telefoonka caadigaad haysato, noloshaada caadiga, shaqa haddaad tagayso, wax kasta haddaad tagayso,
وعويان صفية وحللو وريقي وحيدي ودن نلاشا يدو كترتا أي ما أنت وحي أتمت إن إلمه دي حنوسين أي عرور تيدي كسو تكتو أي استراهة نمو أهاي إسعلاج نيكي دين الدئولي إسقبان لكن نلاشو آدي آدي آدو حنطو هيلتا هاي سو ماذا نقرنين صفية مركي حقا تكتو على الدبيبي ورام بالا ساري دادكي ود وحوغا ويفي عناتي علماء دي ويولا هادلين وحلو ويولي فرقل إياك بحر أي سيدتي بحي فرقل كان بحي وحويان سبحان الله ما قرين صفر كا فرقل كا اسكب بحي نكان هؤلواني تلفون يورسن كاسا وعيد عادي بقى لوغو شاكي صفية وحكستا أيو قاتي ما المي أهي صفية دي دي أو أي يعني جي وحلي يريد نقطة القفص يردك صوك عيو كله نروش يكتر تي وحي كتر تما أي لي يعطي ما المي يركوان صفية يلا سيدي كتر تو ولد علاج كذي وحي وصعبان وحي كفر بحصتي وحي كل عيو هذا وحي كعنت كل جاي ويلك أول بك عنتك وهي تلفون كذي يفرق الكي يوحي عليه أوردن مرتبة لك عليه صفية وحي على سعر حتى وردية وردية أنت على ساري بقى لين سوشيال ميديا يجي قريب يدو صفية سارم وردية والله هيو أي دل يردي هي سكو تروان سيحان يا مدح يحنون يا تلفون كأنت كسر وعي بقولي ده جيسو إن أنا أهين تدعي سناب شات كل جري الشقة أنا كورة هين وإن هذا وعدا إنك بحكو سوا وعي شين قري شين قري ملك لسوا وعي ورئيسنا إيه لهدويل كسوا بري السجع كويدي قف كسر صفية وعي أو ورئيستي نيكو السجع شقة كورة وأنا أدعو على ذلك أنت بيني سألك ويلي صفية أنت سي هدي أينو أوصل الله ونه هذا لك الجبر إن وحامته قناة هلكن أن أقدمنا إن بدن أن أقدمني إن كاس أسرع حتى جبر وحاء شئت إن نكني وكحجي جبر لباتن يكون أو دولار هدي أدي سيسو وحن وانجوجنيا هدي أسين ويسنة halkii iyada heed baan ka sii wadaya maalinba in baan soo gelinaya taasi oo fajac ya makark ku noqotay dadka Soomaaliyeed meel kasto ay joogan wuliba kaaga darane dhici karta inankan isaga ah in gabdh badan oo sida Safiya u dulman in ay jiraan balse gabadhani waxa ay sheegtay ninkan isaga ah halka uu hada u joogo magaciisa oo saddexan iyo dadka uu yahay haddaba ninkan hadii magaciisa la sheegay meesha uu ku nool yahay la sheegay gabadh waxay noo sheegtay in uu ka baxsaday Soomaaliland una halkaas iyo dirdhaba in uu ku nool yahay hadda uu joogo marka waxaynu leenahay dirdhaba dad Soomaaliyeed ba iyaguna joogo ninkan hadii magaciisa saddexani gacanta lagu dhigo lahayo waxa haboon in ninkan isaga ah isaga laftiisa wax badan la weydiiyo waa Soomaalidu waxay dhahan hadii aad aragto nin dhig ka daadanaya hadii uu ku yimaado hor ha ka xukuminin ilaa aad aragto waxa ka dambeeyo laga yaabo in uu meed uu ka soo tagay ninka laftiisa waa in isaga laftiisa hadii arrintan wax ka jirto waa in la weydiiyo wax badanna laga ogaado hadii arrintan isaga ay ku qotantana dee sharciga islaamka iyo midka Soomaaliga ay ino yaala xeerkeen waa in la mariyaa waa in ognahay Soomaalidu gabdhaha lagama taabto dhibaato badan baana ka iman jirtay markii gabdhaha xaggooda loo dhaqaaqo ka daran ee hooyo Soomaaliyeed ba dhibaato fara badan lagu hayaa jif iyo joog inta mutqaana loo diiday taleefankeedana wax kasta oo ku soo dhacna isaga uu gacanta ugu hayo taasi oo dhibaato weyn ku noqotay gabadha lafteeda nafsiyan iyo waxyaabo fara badan oo ay u haysay bulshada in ay soo bandhigi weyday marka dadka Soomaaliyeed meel kasto ay joogaan ka qayb qaataan caawinta iyo in la caawiyo Safiya Tusmo maantana la garab istaago ninkaas isaga ah ee hadda la sheegayo dhibaatadana sameynayo waa in gacanta laga qabto wax uu hayo iyo dadka Soomaaliyeed kale iyagana dhibaatada uu geysanayo hadii aan laga qabanin dhibka intaasi waa uu ka sii badanaya waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed hooyada Soomaaliyeed dulmiga laga daayo dalki iyo dibadda intiba waa lagu dulminayaa dhibaatooyin fara badan baa loo geysanayaa taasi oo ku ah caqabad aad u weyn diinteena because maxaa yeelay diinteena way sharaftay dumarkeena meel adag bayna ka istaagtay in xuquuqdooda la dhowro ragga Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa in mar walba
عزدك إيه شرفتها الدمر كينا إن مركز أي دورة إن كإلى عليان حد جذبك إذا بتوين كفر بضني أي أوكي سنيان دوا ديال تحسن كسو كويا حضرك استجاء إيه عن كه هذيني قبل صفي تسمو أي بي هبقر قاري إنتان برامج كان مدلما كل منه نبدينه.